shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaalchad oo ah shirkaddii ugu horeysay ku shaqeysa hanaanka iyo habka casriga ee daabacaadda dalka qaybteeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ugu tala gashay murashixinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada qalabkan oo u diyaarsan hab casri ah isla markaasna ka kooban adeegyada kala duwan ee murashixintu fariimahooda iyo astaamahooda ku gaarsiinayaan bulshada gudoomiyaha shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaalchad ee gobolka Togdheer maxamed الظاهر علي هي فافهين كبحية أذي جدا مهم كايسو كرديا مرشحين تا الكن حنو كش عين نمان تا إن أنا أديار إني هدانا نا حفيز كسجل شد برعاء مرشحين تا قلب كي كل دونا إيكو جل له هاي دور شوين كا سيدا أدر كيسان سيدا هرت إلى كم وقتا إن أجاب كستا أو أدوب بهنتي دور شدا إن هذا كو جارسيسان فرنيمي هنا دتك إلين دورنا يا حفيز كسجل شد برعاء وإذا كود ديار سيدي هربا أنا إعلامني حفيز كجود شركة دو إعلامية كجوبلادنا كجوبلهام برعاء مانتا وديار قلب كيوردن هرنا وأوصاب عندكني حتى نوا هرتي ريالان ودار كيسان مركا فرينتا مانتا جود بينينا وحوية مرشحين تا واحد سود وقت جيل الجيل لها أو لها عاد كأبضن مدة كوبنا فضلا وحلينا مرشح هرنا وجو كالي سيد الباب أديك أدو بحنت هاي سيل وجو سيد ياريو أنت آن تجلين وقتك أي شقادو إسكو صاد بدع عيسى أي شام كأنو جلينه مركا هدا وحنلنا هاي سود وهذا فين مرشحين تا وحنو هاي إن أديك لما يسترنا إفرنتين وسيد فضل أي وجاري سي مرشحين تا وحنو كوجو سود وين إن قام فرن ويلكم بانلنا هاي أد يا أدنا وادو ما هاد سنتين قار كم إذا مرشحين تا وترتم يا جولا يا شو وكيل ده يديكان كي قبل كتقدر هي شركة الدابعة عصر جستقل شت كوامان adeegyada ay soo kordhisay kuwaas oo shirkadda Sagaalchad ku tilmaamay mid dabooshay baahida adeegyo kala duwan oo dalka dibadiisa loo doonan jiray waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Sagaalchad qaybteeda Burco sida adeega fiican ee hufan ee wadanka dibadiisa loo tagi jiray xilliyadii hore dibadda loo doonan jiray oo maanta adeeg hufan oo dhameystiran oo nooc kasto aad u baahato aad ka helayso ay halkan keeneen waxaan si gaar ah uga mahadnaqayaa giraad khadar waan saaxiibahay muddo dheer oo shirkadana madax ka ah gobolka Togdheer oo ilaa yaardaynimadii ragaan isnaqaanay ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaasi wax weyn bay ku soo kordhisay gobolka Togdheer gaar ahaan musharaxiinteeda wax badan aan meelo dheer u doonan lahayn ayay si hufan oo adeeg fiican leh noogu adeegeen tayo iyo quality fiican bale dhammaan haday tahay waxyaa qaybaha kala duwan haday gaadiidka tahay haday stickeriska tahay haday iskaafiyada tahay haday garamaanta tahay haddii koofiyadaha tahay si fiican oo aqsale oo adeeg wanaagsan bay noogu adeegeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan waan u mahadnaqayaa shirkadda xafiiskeeda Burco halka waxaan doonayaa inaan ugu mahadceliyo shirkadda daabacaadda ee Sagaalchad inagu og inay daabacaadda iyo agabka doorashadu ay qayb ka yihiin guud ahaan habsami socodka iyo quruxda doorashada waxa caqabad ka haysa jirtay doorashooyinka hore ee Soomaaliland in la helo agab ama wacyigelin ay astaanta iyo magacyada ku gaaraan codbixiyeyaasha sida awadeed waxa maanta aad u fududaatay in si fudud loo helo agabkii wacyigelinta doorashada ee codbixiyeyaasha ay gaari lahaa inagu ogay 2015 iyo 15 in dibadda laga soo daabici jiray laakiin maanta waxa nasiibku ina siiyay inaanu agab 15 gaaray aanu nasiib u helo oo dalada calanka jeeniqaarka garanka gaariga oo adaragtaan oo casri ah kaasoo ay number 1 ku tahay ama aan aad ugu bogaadin inoo kaalinta koowaad ku jirto shirkadda daabacaadda ee Sagaalchad oo ku shaqeynaysa dalbo hadda qaado mar labaad baan u mahadcelinayaa shirkadda Sagaalchad oo kaalin mug weyn ka geysatay astaamaha iyo calaamadaha doorashada ee u sahlaya codbixiyeyaashu inay si fudud ku ogaadaan qofka ay dooranayaan Sagaalchad la'aanteed fariimahayga aan dadka la wadaagayo ee muuqaalka ah iyo qaar maqalba ah Sagaalchad la'aanteed maan gaari karin caalamka iyo dalkaba maan gaarsiin karin fariimahayga Sagaalchad xirfad aqoon iyo dadaal ah inay customer-ka ilaaliyaan ayaa lagu yaqaanaa waa business noociisa aan oran karo waa ka ugu horeeya go'aanka ugu dambeeya ee wax soo saarka waxa iska leh macmiilka oo aan ka mid ahay Sagaalchad guul baan rajaynayaa Jaamac Saleban Umar Bulsha TV magaalada Burco